صباحاً أو ناكسان داوضي الكسو دوادا واركا تلفشن كالصومالي كايبل وحيدين كغيمان يا استوديها مقالة مقدشو أنو أمين عثمان حسان يا واركا إذين تبنهسا قضا بدا إذين كنا كودا واندون تاو حاكمي دا قرح أي كود انتان شان روح تراك لنا أي كودا وعمين أو كدا عاي حارون تفيش الترافيكا مقالة مقدشو مامل كقوبل كبنا عدرو شاقين إيقا عانتا كسو ديغان راك ديل كاستا قوذاها مقالة مقدشو gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqan muqdisho shacabka soomaaliyeed ugu baaqayna ismeestaan kaarka aqoonsiga muwaadinimada maamulka gobolka hiiraan oo kormeer booqasho ku sameeyay goobii uu fatahaada ka geystay wabiga shabeelle gudaha magaalada baladweyne maamulka gobolka shabeelle dhexe oo qalab caafimaad iyo dawooyin ku wareejiyay mas'uuliyiinta maamulka isbitaalka magaalada jowhare xarunta gobolkaasi shabeelle dhexe maamulka gobolka Bay oo mas'uuliyiinta magaalada Baydhabo ku wareejiyay qalab loogu talagalay leerarka cadceedda ku shaqeeya qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga balse markan qadar xayeysiis ah qarax ay ku dhinteen shan ruux tiro kalena ay ku dhaawacmeen ayaa waxa uu ka dhacay xarunta fiisha taraafika ee gudaha magaalada Muqdisho warkaasi war kale oo ku saabsan maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag dilka geysta gudaha magaalada Muqdisho waxa soo jeedinaysa wariyayaga ayaan Cismaan Xirsi in ka badan 3 askari ayaa ku dhintay halka 8 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii baabuur laga soo buuxiyay walxaha qaraxa lagu qarxiyay afafka hore ee xarunta ciidamada wadooyinka magaalada Muqdisho kooxda Soomaaligtay qaraxani oo ahaa 2 qof ayaa iyaguna halkaas ku geeriyooday Cabdi Fataax Umar Xalani waa afayeenka gobolka Banaadir oo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa halkaas kula hadlay warfidiyeenada laba nin oo shabaab ah oo gaari kaariba wataa iyo hayeen gaariga beerida ku qarxiyeen halka waxa ku dhimatay 3 askari oo ciidanka wadooyinka ah ee bisha traffico labadii nin ee shabaabka ahaydna mid waa isqarxiyay oo naftiisa u haligay kii kalena soo rabay inuu inta gudaha soo galo wax dilo ay ciidanka geesiyaasha traffickadu ay madaxa bad kala dhaceen taasna waa guul asigoon hammiga u lahaa gaarin ee markuu iridda birta ka soo galabay xabad la dhaceen waxaan leenahay askarigii dilana waxaan rajay inuu dallaco waxa weeye dhibaatadii uu rabay inuu ciidanka gudaha inta soo galo wax dilay ahayd taana dermay suurta gelin oo ciidamadu way dileen waa hadda arkaydeen meesha uu yaallo marqaatibaad ka tihiin iyo meesha ciidanku xabadda kula dhaceen sidoo kale waxaa dhaawacmay ilaa 8 qof oo shacaba oo dadkii xaafadaha degdeganaayo gaariga qaraxiisay iyo fanfaniinka u tageen waxaa sidoo kale isla saaka lagu dilay degmada Xamarjajab laba nin kuwaas oo watay mooto iyadoo ilaa hadda lagu daba jiro kooxii dilkani geystay waa sida uu sheegay afayeenka gobolka Banaadir Cabdi Fataax Umar Xalane niman laba mooto watay oo mooto saarna ayaa qolo kale oo mooto wadatay ay labadii qofba dileen markay dileen kadib ayagii baa la daba kacay haddeer ay ciidamadu soo qabteen kuwii wax dilay iyo hubkoodii iyana guul ayaa ahayd maalmahan ammaanka markii gobolka lagu wareejiyay la hamiyay ayaan Cismaan Soomaali Cable magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sameystaan kaarka aqoonsiga ee muwaadinimada Maxamed Ciise Maxamuud ayaa la diyaar faahfaahinta warkaasi mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo saraakiisha amaanka ee qaybaha kala duwan sida booliiska iyo nabad sugidda ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigay kaar cusub oo aqoonsi ah oo loogu talagalay inay qaataan muwaadiniinta Soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in kaarkan cusub uu yahay mid la doonayo inuu qaato shakhsi kasta oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya maadaama uu sheegay inuu yahay mid lagu aqoonsanayo ruuxa Soomaaliga inuu yahay muwaadin dhab ah kaarkan ayaa sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay inuu ka duwan yahay midkii hore isla markaana uu yahay mid aanan dhicinin fursadaas noo soo laabatay oo ku asteysan maanta oo bishii May 9 sanad 2016 waxaan albaabkaasi furnay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool oo maaragtay indhikaarkee lagu wareeriyey marka wadada maraayo ay baabuurtay kaxiisa waaye wadooyinkan ay mari waayeen indhikaar ayagu ay xaq u leeyihiin oo aan laga lahayn ayaa sii doonaa haddii la yiraahdo weliba waxaan
وليو عندي كوكو بشارين يا اي نكار كاسي ما بيع الدوام واي نكار يا بيعي بس ترى ما بعيو وهو دوي اي نكار دي هذا كور لغو دواغي اي شغي جري اي باس بورده اي تسترياشا اي واحد من المخلي جري ولا جوجيه وعوا اي نكار دعايو ومدو كور له تليها عيدا كبوليس كي قبل كبنادر علي حرس بره علي قاب أي اسمه ما ضش كهاد لي وإن ونكو هاد الصومالي هاي دجان ودجان هاي حد يرى على غيب سمي مركو هل مال اللي جود بحجر إنه خاطر وهذا وكما أدرينا هنا شهد عيدا كأي فلان يسا عدي إسكت إذا إن ديدو أما كلا على عطر شرع قال أنتي صدق تطبق يتوان كتجمو تطبق يتطبق سلديك أياك فر ودومياش شرف تلي السلي جلس يعيد كود حكومة ساك ماشى فديا محمد نبي يستغل كوي حتى مركان ماشى كبا عنه أيام وريك تلف عفين دونا حدات جي سنة قدومي ولا خبرة ولا حيرة ولا لحساب تبع سيدين تي سنة أديك على جاوين دين جاوين دين دونا هذا هو هذه السيدين هاي يهدي محكمة لو قد بناي قدومي هذا كمدا أي عرنتاس وحلقه ويدين دور محمد عيسى محمود صومالي كيبل مقدشو كوران لغو دردر قلين ياد اسمها وداد حرير السامة قال هذا مقدشي هوبيا يا واحو كدا عيبو ذهن مقدشو ففاهين مرتسكو أدوم حالة ديارة وريانا كين عمر مكران كولان كانو لغو قبتي قدها مقالة مقدشو اينا كسو قيب قلين لنا عيدة كالدوان اي بلشدة صومالية دا غارة هاندد كدقا انتا او دحيس مقدشة إلا يهوبيو كونا آدنا در درقلين تا وددا او دحيس مقدشة إلا يهوبيو او دوان اسمه دالا بلابايا وددان ايا در اهان وحاي غاريسا انك بدن شام بقل اي لحدان كيلومتيرا waxaan loogu talagalay in dadka ku nool deegaanadaasi iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ay helaan wada nadiif ah oo ay si fudud ugu safri karaan qaar kamid ah odayaashii ka soo qayb galay ayaa waxay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay isku yimaadaan kana tashadaan wada u dhaxeysa ugu horeen kulanka ayaa waxa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka ka soo qayb galay jidkan waa jidkii ugu horeeyay ee maraya xeebta 560 km xeeb ku socda badda Soomaaliya sidaad ogtiin xeebta ugu dheer ee Afrika ayaan leenahay 3 kilometer in hadii loo qaybiyo lix mid kamida lix meelood meel maanta la dhiso waxay horseedaysaa ummada Soomaaliyeed oo dhan in ay helaan jid maxay la jid xeebta la wareega marka la dhiso waxaa sahlanaanaya gudaha in jid si sahlan loo dhisto la weyn ay sameeyaan xamladaasoo ah qof kasta $1 £1 £1 عد كسته وحي أودو إنه كو كالميس وضدان سي وضدان وجيدة أما غاية هلغليه لو قارو وحي انت هالك أسووتي من دي انت لا مغليسي انت مالك سجوكتا هادي هال دور أما هال باون أما هال ريال يسكو دارو إلا انت ديسي في تواد ريم كتان عالم كا قف كستو دانين يسو أمان دا سومالي قرباها إيه قداها كو جو وحي عنصنينا إن وضدان لا يقيب قاتو oo wadadan xamla loo galo oo laga mari dhaliyo si wadadan ummada Soomaalidu u anfacdo wadadan oo 560 km ah oo qof kasto oo wadada isticmaalaya anfici doonto macallin jiilka soo socdo waa guul weyn oo lagu faano waayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo kulan ka soo qayb galay ayaa waxa uu sheegay inuu si ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo dhismaha kulan looga hadlayo wadada u dhaxeysa Muqdisho iyo Hobyo waxaan ku faraxsanahay fursadda aan maanta leeyahay inaan ka soo qayb galo shirkan qiimaha badan leh oo looga hadlayo sidii
wadadan oo ka baxaysa magaalada Muqdisho ilaa iyo Hobyo ayaa waxay dhirirkeedu u gaarayaa 560 km waxaana ku baxaya dhaqaale aad u badan iyadoo laga dalbaday shacabka Soomaaliyeed guud ahaan in ay ka qayb galaan ismaha wadadani oo si weyn muhiim ugu ah dadka isticmaalaya Keen Cumar Makaraan Somali Cable Muqdisho tartan faneed ka degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa si habsami leh waxa uga socdaa gudaha magaalada Muqdisho. Tartanka horumarinta dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir oo maalmihii dambe ka socday Muqdisho ayaa waxa uu dhixiyay degmooyinka Kaxda, Dayni la wada jiray degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir waxaana fagaaraha tartanka ka dhacay ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay Muqdisho kooxaha tartamayay ayaa waxa ay soo bandhigeen bandhig faneed iyo waliba soo noolaynta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida intaa kadib gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa goobta ka hadlay maanta waxa la soo bandhigay waa wax qurux badan aad iyo aad u wanaagsan dhamaana inta ka soo qayb gasho barnaamijka soo qabatan waxaan dhahayaa aad ayaan ku dhiirigelinayaa iyo gudigii galsoorkii gudigii kaban qaabada dhalinyarada ahay dhamaana waa idin mahadcelinayaa gabagabadii sida ay sheegeen gudiga natiijada tartanka waxay guusha raacday kaalinta koobaadna muteysata degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir oo iyadu goobta ku soo bandhigtay tartan faneed aad u wanaagsan halka kaalinta labaadna ay ku guuleysatay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir 25 sannadood kadib burburkii Soomaaliya ayaa ah markii ugu horreysay oo tartan faneed laga hirgeliyo magaalada Muqdisho ee xaafadaha ay ka kooban tahay waxaana tartankani intuu socdo soo qabanqaabiyay ururka dhalinyarada ee ka dhisan gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya duqa magaalada Muqdisho waxa uuna socon doonaa tartanka ilaa inta laga gaarayo 15 May oo ku beegan maalinta ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL siyaasi Faarax Maxamuud Yuusuf Dooxjeexo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya ee sanadkani 2016 faafaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka soo diray wariyahayaga Xasan Haykal munaasabadan oo ku saabsaneyd soo dhaweynta siyaasi Faarax Dooxjeexo oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari gaar ahaan hoolka Hotel Gacayte waxaana xaflada ka soo qayb galay nabadoono waxgaradka gobolka Bari xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ururada dhalinyarada haweenka siyaasiyiin mas'uuliyiin ka socotay gobolada hadalka iyo marti sharaf kale waxaa madasha si wada jir ah uga hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii isimadii cuqaashii ururada dhalinyarada ganacsatada iyo haweenka oo si isku mid ah u soo dhaweeyay musharax Faarax Dooxjeexo anigoo ku hadlaya ururka dhalinyarada dalada Gayaan ee Gardafu waxaan leenahay hadaan nahay dhalinyarada gobolka Gardafu siyaasi Faarax Dooxjeexo soo dhawow dalkaadu ku soo dhawow waxaanu ka sugeynaa ummadda Soomaaliyeed reer Puntland reer Gardafu waxa aad u wado iyo gabi ahaanba gobolada Bari waxa aad u wado baan ka sugeynaa waxaan rajaynaynaa siyaasigu isagoo muddo dheer wadanka kaga maqnaa hawlo shaqo oo muddo dheer wadanka ka maqnaa dhowr sano ah waxaan filaynaa insha Allah wixii uu noo wado iyo wixii uu ku talagalkaysa insha Allah isaga noo sheegi doona halka waxaan ka soo dhaweynaynaa siyaasi Faarax Maxamuud Yuusuf Dooxjeexo oo la wada yaqaan waa haajiray wasiirkii ganacsiga dowladdi Cabdullaahi Yuusuf Axmed ahna si ayaa madaxweynaha Puntland xilligii Cabdullaahi Yuusuf Axmed siyaasi Faarax Dooxjeexo baa ka dheeroo nin walba yaqaan ilmihii hal shaqo garanaya
أدو سود وين فارح يوسف ده حجوا حلينا كوسود وو قال كبار كوسود وو سيدا كوسود وين الجماعة وكوسود وين وأنا خلاص شقينا أنا فعلا يا قدومي هذا اللي يدور كصيدو هجان ونعكسن والله بهنيا هجان ونعكسن والله بهنيا أبو بكر مركل الدور تقولوا يري فإن رأيتموني على خير فاعينوني ما هين دلعان تدخل الراعو وحو يري خير هداد يقول أركتان إكالميو إقرب استاقة وإن رأيتموني على شر فسددوني أضيعوني ما أضعت الله ورسوله فيكم هداد خير يقول أركتان إقو كالمي هداد شر يقول أركتان كي استاقة وإقرب مركا وحكستو وناغنا ولقوقو تاكولين وانا كوكو قرب استاقة إنا سو ماردو حتى فرك لي فول مدغضو وحكستو خلطنا وحانو isku dayna in aan nahay kuwi ku bidaamin laayo ku dhila xagana naga leey gabagabadii waxa halkaas ka hadlay musharax faarax xaddu xujooga oo ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee sanadka 2016 ee Soomaaliya aniga waxa la yiraahdaa faarax maxamuud yuusuf duxajoog waxaan ku dhashay gobolka gardafuy waxaan wax ku bartay magaalada muqdisho dugsiga sare iyo dugsiga dhexe waxaan kaga soo baxay muqdisho jaamacadda waxaan ka galay magaalada muqdisho waa masterka waxaan ku diyaariyay dalka ingiriiska waxaan soo qabtay shaqooyin aad u fara badan ee dalka Soomaaliya waxaan halka ka soo jeedinayaa maadaama aan aqoon dheer leeyahay maadaama aan aqaan dadka iyo dalka Soomaaliya maadaama bulshada ee Puntland aan ahay siyaasiinta Puntland ka muuqda kana soo shaqeeyay haddana ka shaqeynaya in aan isu sharaxo madaxweynanimada dalka Soomaaliya ka dhici doonta musharaxan ayaa noqonaya musharaxii ugu horeeyay ee gobolka Bari kaga dhawaaqay in uu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ee dalka Soomaaliya waxaana xusid mudan in munaasabadan aysan ka soo qayb gelin maamulka gobolka iyo kan degmada marka laga reebo xilibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso oo ka soo qayb galay munaasabada labana garanayo sababta ay uga soo qayb gali waayeen maamulka gobolka iyo kan degmada xafladani Xasan Heekala telefishinka caalamiga Somali Cable Boosaaso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay Suldaan Fiqi Axmed Fiqi oo kamida ugaasiyada beelaha Soomaaliyeed faafaynta warkaasi waxaa la diyaaray Cabdiqaadir Jiijile garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu soo dhaweeyay Suldaanka guud ee beesha Tunni Suldaan Fiqi Suldaan Sayid Suldaan Suldaan Fiqi waxaana goobtaasi ku soo dhaweeyay Salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Jubooyinka soo dhaweynta Suldaankan Fiqi soo dhaweynta Suldaan Fiqi kadib ayaa waxaa garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo kula hadlay warfidiyeenada Umar Maxamed Muunyo oo ka mid ah Salaadiinta iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo qaar ka tirsan Salaadiinta shacabka Jubbaland uu matala aanahay waxaan ku soo dhaweynaynaa Suldaanka ku soo dhaweynaynaa salaan diiran oo wanaagsan oo qiimeysan waxa uu leenaa suldaan ku soo dhawow magaaladaadii Jubbaland Suldaan Fiqi Suldaan Sayid waa nin ah waa nin suldaan guud oo ummada Soomaaliyeed oo Jubbooyinka ayuu ka mid yahay ma aha suldaan beel ma aha sidaas darteed waxaan ku soo dhaweynaynaa suldaan baa soo dhawow dalkaada ku soo dhawow yaani magaaladaada ku soo dhawow waxaan ku soo dhaweynaynaa suldaanka magaaladii uu isagu uu shabadan ka qabtay Jubbaland Kismaayo ilaahayna nabad ku soo celiyo Suldaanka hadda Suldaan Fiqi waa la wadiiqaan waa nin caamo waa nin suldaana suldaan beeled ma aha waa suldaan Soomaaliyeed wey Soomaali soo dhaweynta suldaanka Suldaan Fiqi oo ah suldaanka guud ee Shangamas marka labaad waxaan mahadnaq weyn ah u mahadnaqayaa dawladda Jubbaland qolada abniga oo aad noo saaciday aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Suldaan Fiqi Suldaan Sayid Suldaan Fiqi oo dhankiisa garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo markuu ka soo degay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay safaradu ugu maqnaa dalka dibadiisa iyo waxyaabaha uu soo qabsomay hadda maanta Ilaah baa iska leh halkan waxaan mahad uga celinayaa dhammaan odayga meediyada ku abtirsada Jubbaland culimaadiinka dhalinyarada hoyooyinka arrimaha bulshada amniga oo aan runtii qirayo in wax badan la'aantooda ayaan suurtageli lahayn
dhammaantiin idinkoo maanta aan leeyahay waqtigiina qaaligan aad gelisen soo dhaweyntaydii ama mas'uulkiina ama suldaankiina aad soo dhaweynaysaan de runtii idinkoo kaliya laabna u haya doraadna halkan ka ambabixiyey maantana aad leedihiin suldaan uu soo noqod wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan iyo shaqadii lagu igmaday ee bulshadii ummadda soomaaliyeed ka sugeysay. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe Cabduqaadir Jiijiile, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Baay ayaa mas'uuliyiinta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi waxa ay ku wareejiyeen qalab loogu talagalay dayactirka leedharka cadceedda ku shaqeeya. Faahfaahin umurta si ku aadan waxaa Baydhabo ka soo diray wariyayaga Aadan Geesey. Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed ayaa maamulka degmada Baydhabo ku wareejiyay gaari nooca wiishka loo yaqaan ee la doonayo in lagu hagaajiyo leerarka cadceedda ku shaqeeya ee ka taagan wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo iyo waliba sidoo kale jaranjarooyinka ay isticmaali lahaayeen dadka ku shaqeynaya leerarkaasi. Gudoomiyaha gobolka Baay ayaa isla goobta ku wareejiyay furaha gaariga iyo waliba dhowr jaranjaro. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Maxamed Cali Watiin: بسم الله الرحمن الرحيم وي فرحتني يا هاجيك اني ميل راي لو وريجنا قلبكي لين كتلقى لي سولاركي او جيك سولاردي دي لسوري تريديون اسن كوغايتن كان ان كدنبوي خاصه يل دراري بابور كون ويش بقول تضات شان حبهاين بالوين كاسيت اي هاري فوري بقول صدون حبهاين يا لين كتلقى لي ري بابور كاس لك دياعتر ولا يكو هلاوسن dawladda UK yen ka deeqday waan weyn ka deeqday maamulka Koonfur Galbeed qasatan degmada Baydhabo marka anoo ka hadlo codkii gobolka baawurkaas iyo tuulkii iyo dadkii ka shaqeeyay fadi iyo qalab walaagi agab ay ka adeega fadi way farxad ayaan ahay inaan ka wareejiyo gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada oo Baydhabo Cabdullaahi Maxamed Cali Watiin hantidaasna linka talgali qaabkanka haboon in linka adeega bulshada shicibka reer Baydhabo weelanaha baalooyinka xaafado Marow walaagi ku halawsan in meel raay number iyo lasan si doona telefoon ee walaagi halaw in ha sheegdan qalabkaas linku faa'iideysto online suubi walaagi halawsan aftinkii wadii horba la yaboohi si link hela marka way ku wareejay furaagi baawurka city gudoomiyaha degmada. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Baydhabo ayaa isla goobta kugu wareejiyay mas'uuliyiinta shirkadda Beck ee magaalada Baydhabo ee ka shaqeysa korontada magaalada, asigoona sidoo kale ugu baaqay mas'uuliyiinta shirkadaasi in ay ugu shaqeeyaan bulshada qalabkan uu maanta ku wareejiyay. Waxa uu sheegay magayga sharafniga inuu luuray in maarne baawr oo riige baawr maarne wiishe oo lagu taragalay in la kusoo bimaarne baalooyinka magaalada Baydhabo in ka sidii maana walaalada iyo koronto oo kokoy marka kulay soo sheegay samay baa dowladda Ingiriiska may ku riijiyay marne wakiilsha may ku riijiyay gudoomiyaha gobolka Baay ku riijiyay ani may ku riijiyay gudoomiyaha gobolka Baay ku riijiyay walgeey kale ka bilaaw insha Allah may rajayn mas'uuliyiin marne baalooyinkaasi dansan yaa hadal sheen doon may boo noqon qaadoon insha Allah rajayn tiwaan dansan kulli may boo soo bidoon sidii gudoomiyaha hore in sheegay may shacab kale bay may rajayn kulli su'aalisho ni badan baalooyinkan walgeey kale ka bilaaw insha Allah may rajayn in baala dansan lan arag doogna taas may weheliye maarne qalab alaala qalabki maana baalungan baahnaayeen oo isbeer beertis han haayeen iyo nafsiir han nilayeen han yureeji markuu nuuna may goronay maamul ahaan inuu ku reejina shirkadda maarne adeega korontada ee magaalada Baydhabo ee Beckolan qasow oo gobolka Baay maarne ka shaqeeyas si maarne adeegas maarne baalungaas ay korontada maadaama ay ka shaqeeyahay oo nan dhirigil maana barnaamij lagu samaynayo PPP public private partnership oo dhirigilin yaa may ku reejin maar wakiilka shirkadda maarne Baay Electric oo magaalada Baydhabo rooga master maarne bilow maxamed sheekh aadan inta kale waxa arintaasi soo dhaweeyay agaasimaha shirkadda Beck asigoona sidoo kale ugu mahadceliyay maamulka degmada iyo kan gobolka sida isaga kaashadeen hagaajinta leerarka cadceedda ku shaqeeya iyo waliba qalabka maanta lagu wareejiyay. Anna oo wakiilku ah inba ka hadalow magaaga shirkadda adeega korontada ee magaalada Baydhabo may farxad weyn leen ah intii una ma aragnay gudoomiyalka gudoomiyaha gobolka Cabdirashiid iyo gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Cabdullaahi Cali Maxamed Hotel may farxad weynay intii una qalabkan oo in iska jara weesh iyo jaranjarooyin iyo qalab tuulal iyo agabyo kala intii una kul wareegna
من إن شاء الله تعالى سيور دان إن شاء الله بلن قادنا قلبك أنتي وبلشيد خير بيدا وسكولة أنك شقين ونين يولي انهاين يمارن بلن قادنا من بلن قادنا أنتي إن شاء الله تعالى والألو والي أو قلبك مركز دي عترشي أم بمارن دوس أمباه دو برون هاد مارن نيوريجي إن شاء الله يعني وني بلن قادنا آدن حسن عثمان الجيسي صومالي كابل تي في باي دابو maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeer booqasho waxa uu ku sameeyay goobii fatahaada ka geysta wabiga Shabeelle ee gudaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha dalka faahfaahin murta si ku aadan waxa Baladweyne ka soo diray wariyayaga Maxamed Qadar Cabdulle social xubnaha ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo horkacay gudoomiyaha ku xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ahna ku simaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Ibrahim Cabdullaahi ayaa waxa kormeerro kala duwan ay ku sameeyeen xaafadaha uu saameynta xoogan ku yeeshay fatahaada wabiga Shabeelle ee magaalada Baladweyne iyagoona soo indheendheeyay buundooyinka ku yaala magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana ay tageen goobaha uu fatahaada ka sameeyay wabiga Shabeelle iyagoona xog u reesanayay dadka degan xaafadaha uu saameynta xoogan ku yeeshay fatahaada wabiga Shabeelle gudoomiyaha qaxagaynka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Ibrahim Cabdullaahi iyo xogayaha gobolka Salaad ayaa waxa ay ka hadleen fatahaada uu sameeyay wabiga Shabeelle iyagoona soo jeediyay deegaanka ku aadan in laga fogaado goobaha u dhow wabiga Shabeelle halka meeshan aad taaganahay waa buundadii magaalada Baladweyne meesha kaliya hadda gaadiidka xamuul wada ay si fiican u isticmaalaan waa buundadan xilligii waxaad aragtay wabiga soo baxa maanta isbuucii markaa wabigaani uusan noqonin baawurta xamuulka sidii hore ku mari jirtay uusan ku soo marin oo xamuulka ay wada ay dhinto sababtaas waxaa keenay wabiga buuxsamay buundadana waxay keentay dilaac dilaacaas awoodiisa ayaa waxaan u baranay inay baawurka xamuulka hore sidii hore ku soo gudbi jireen aysan ku soo gudbino xamuulka laga yareeyo ilaa iyo muddo sababtoo ah waa dareemka tan hadda uu soo gudbi dhaafay dib waxa badan aan jirto waxa soo aad iyo aad baaq gooni uu dirayay hay'adaha caalamka iyo meesha caalamka iyo dowladda federaalka inay ka qayb qaataan gargaarka uu gaarayo uu shaqayn bixitaanka soo gudbi bilaabay biyaha xawaaraha uu ku socdo waa dareemka tan oo gargaar ah loo isticmaalaa in doonina walaalahay walaalahay oo isticmaalaa ugu horreeyaan ganacsatada iyo gaadiidleyda aan ka waan toogaana baalkaan ay wabigaas ayaa nala ilaaliyana buundadaas waa buundada keliya isku xirto waaye markii ldhaha qoyiga iyo koonfurta buundada keliya isku xirto waaye inta ducaan wadnay kormeer aan ku samaynaynay buundooyinka mara magaalada Baladweyne buundada laqlaqato buundada buundaweyn maadaama wabigii uu biyo badan wado soomo fara badana saaadin ay da-ayaan lagana baqaayo in biyo baxa ay dhacdo waxaan rabnaa inaan digniin ka bixinno baabuurta xamuulka rarka saaidka wada in aan uga digno in ay maraan buundooyinka wareegta ka soo baxday xafiiska kusugnaa gudoomiyaha gobolka waxaa loo qaybiyey dhammaan mutaqaamaadka hay-adaha khusayso iyo ciidanka amniga oo labada buundo ilaalinaya si ay yacnaha u xakameeyaan baabuurta xamuulka ee sida ilaa 200 oo loor baabuur ka badan inuusan mari karin maadaama ay halis tahay inay mutaqaamaadka ayna ku sugan tahay inay kala go'do buundo sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan gaarsiino dhammaan gaadiidleyda ganacsatada baabuurta xamuulka qaada inay nala ilaaliyaan buundada maxamed qadar cabdulle somali cable tv baladweyn maamulka gobolka Shabeelle dhexe ayaa qalab caafimaad iyo dawooyin waxa uu gaarsiiyay cisbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeelle dhexe maamulka gobolka Shabeelle dhexe ayaa maanta waxa ay gaarsiiyeen cisbitaalada magaalada Jowhar agab isku jiro dawooyin iyo sariiraha ay bukaanka ku jiifsadaan agabkan ay maanta maamulka ku wareejiyeen cisbitaalada magaalada Jowhar ayaa waxaa soo gaarsiiyay mudane ka tirsan baarlamaanka dawladda Fiilan gudoomiyaha gobolka Shabeelle dhexe Cali Cabdullaahi Xuseen oo amuurahaasi ka hadlaya waxa hadaladiisi ka mid ahaa xafladan maanta isugu nimid waxay ku saabsan tahay qalab naga soo gaaray dalka Fiilan gaar ahaan magaalada Esbon oo na soo gaarsiiyeen nin xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka magaalada Esbon ee dalka Fiilan oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Maxamuud Cali iyo wasaaradda caafimaadka
oo iyaduna qayb ka ahayday sida wareejinta goobtan ugu la wareejinayo iyaduna goobjo ka ahayday qalabkaas oo isugu jiray sariiraha jiifka iyo mishiinno oo ma aragtay laba ah oo waaweyn iyo ma aragtay qalab kale oo caafimaad oo isugu jiro maxuu ahaay qalab yar yar sida ma aragtay daawana way ku jirtaa iyo guud ahaan qalab caafimaad aan dhigi karnaa oo isku jiro aan rabnaa halkan inaan maanta kula wareejino labada isbitaal ee IMC iyo ma aragtay isbitaalka Antersos oo isbitaalkii ma aragtay gobolka ah iyo kan hooyada iyo dhallaanka ee gacanta ay ku haysatay MSF qadan ay gacanta ku hayso IMC aan rabnaa inaan ku wareejino sariirihii iyo ma aragtay mishiinnadii waaweynay oo loogu talagalay dadkaas in lagu daaweeyo iyo qalabkii ma aragtay caafimaadka aad aan uga mahadcelinaynaa intii gacan ka geysatay soo gaarsiintiina la soo gaarsiiyey ma aragtay qalabkaas caafimaad waxaa xaqiiqa dalka Finland iyo dalka Soomaaliya wax badan u dhaxeeyo magaalada Asbun iyo Jowhurna wax badan u dhaxeeyo qof kasta ee gacan ka geysatay qofti fikir kale heeday iyo qofti wax dheef ku bixisay iyo qofti wax waqti ku bixisay sida ummadan ma aragtay ku nool gobolkan ay u heli lahayd adeeg caafimaad ee qalabkan u soo gaari lahayd gudaha waa uga mahadcelinaynaa dhanka kale gudoomiye guud laabay ayaa wuxuu dhar iyo bustooyin u gaarsiiyay mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Jowhar ma ahan markii ugu horeysay uu gudoomiye guud laabo u gaarsiiyo kaamamka magaalada agab noocaan oo kala balse waxaa jira kaamam ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah aan haysan cunno ku filan iyo hooy ay degaan iqra Cabdullaahi Raage iqraladan tifiga caalamiga Somali Cable gobolka shabeelaha dhexe magaalada Jowhar tartan aqoonaadka loogu magacdaray kadisi aqoon guud ayaa waxaa loo qabtay mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaray Xuseen Axmed Xadaare tartanka sirreebka aqoonta guud ee kadiska oo isugu jira tartanka quraanka kariimka iyo maadiga ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee Puntland waxaana soo qaban qaabiyay maamulka dugsiga sare ee Puntland Mirmiran Secondary School waxaana u dhacay tartanku sida tan taaso asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ara waxa ku soo hagaagtay suuratul mumtahina aayada sanaa yatawalla fa inna allaha huwal ghaniyyul hamid qanir rajim من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم وبأيمانهم يقولون ربنا عليم ليش وحاسك لكو هذا عند بنت أمية فصل كسدحات ايه سوهاش وعي كل هذا عي what do we call a person who brings milk to our homes unda bintu umayya jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah 100% waxaan marinaa su'aashii xaalay tartanka fasalka 7B Anas bin Malik oo ah waxay ku leedahay su'aashu sheeg magaca awrka taranka loogu hayo geela su'aashan ku celiyo su'aashu waa su'aal Soomaali sheeg magaca aan waxa halkaan ma aragtay su'aasha waxa iska leefay group ka socda fasalka 3aad ee magacooda liiraada Hinda bin Utba bint Umayya Hinda bint Umayya aan su'aashu waxa weeyaan waxa lagu yiri waxa ma macna kalimaad allati kaana sayyiduna Bilal yuraddiduha ahadun ahadun ay adoo maanku su'aashu weydiiyay kutub oo fil hadiiqati waxaan ku xulanaa su'aashu waa proxima Centauri الجو معتدل الجو معتدل فصل كدوات بي هذا سؤال اسكو دعي الجو اسم مبتدا معتدل واسم خبر توتلهان كوخدا هند بنت امي وريق غره ايستن 6 دبعود وريق دنبنا اي كانت 10 دبعود هذه لسو درنا اي نقطه 16 دبعود كوخدا انس بن مالك وريق غره وحي ايستي 10 دبعود وريق دنبنا وحي كانستي 8 دبعود هذه لسو درنا اي نقطه 18 دبعود maamulaha guud ee dugsiga sare ee Puntland Mirmiran Secondary School Cabdullaahi Axmed Cabdullaah ayaa soo xiray tartankan waxaana ugu dambeyntii lagu doonsiiyay ardayda ay ku guuleysatay kar tartanka koobka lagu talagalay tartankan 2016 tartamadii aan soo wadnay oo kala ahaa tartankii Qur'aanka Kariimka tartankii kaysa qoonaadka iskuulka hoose ee Puntland waxaana u soo gabagabeeyay si wanaagsan aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa
إلهي وينا أنت نوسف تقولي الحمد لله يا لنا دمانتين أرضي معلمين مامور سكول وحن مرة بعضنا علنيا قديا ذكرت وانا كسر شقيي ترتمد عن قرحة بدن كدس قديا ترتنا قوانيت كا سكول كوصل هاي بنتلان قيبتي أرضي دا قيبتي معلمين تا إسكا عاوني سترتنا كانوا كده ما دسيهم قرحة بدن وحن كلو ما علنيا قديا ترتنا القرآن الكريم كا سكول كوصل هاي بنتلان ترت كدسيلان لبضع يك ترتك كبدا عقته واسمه دمادي ويهجو لي استنفصل كل حد وعو دمان تود وعكش قيي معلمين تيارتي لو إسكاشنايا وأنا كدسيو أما ترتملا قبتو حسين أحمد فارح حسين حداري سومالي كبير تي في قال كايو مناسبة لغو وينين يدل منت النبي أن محمد نبت قليه نحرس كوركي ساعة تايا وحا لغو قبتا مقالة السورق أودن كزويزرلان وحاكا قيب قليل مناسبة شرفاتك يا طالع السماء في ليلة الإزراء اللهم صل على محمد اللهم صل في نور محمد يا طالع السماء في ليلة مناسبة بلارن ولغو وينين يدل منتي النبي محمد نبت قليل إن حريس كركي ساعة وحا لغو قبتي مقالة زوري خاد دلكني زويزرلان مناسبة دوائك سو غيب غلين غيبه كالدوان بلوشي دكونول دلكني زويزرلان ايا وحا اي كرد عدي مقالة زوري خوحانا سو قبن قابي علماء مسجد غلفاء الراشدين يدا او اي سو وين اغا دحموق دين مناسبة دا ارداد وحكبرة مدرسة مسجد غلفاء الراشدين ويغاو سوجي دي نشيد دوين إيا قسائد هالكوالا أو كتر جمعي ديال منتي النبي محمد نبات قليا نحريس كوركي ساعته والدين تدالي عرورت وحكبرت دم الدرسة دم مسجد كغلفة والراشدين إيا يغو سوين أغو رياقي وحيابها لباري عرورتو يغو هالكاسينا أو قبجوكا شيخ محمود محمد علي شيخ محمود قرعال ويساق اللغو عزومي مناسبة ولا لها أخيارتا دمانتين وعليكم السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هل كان وحان السؤول نمت أصول كينا صوبا صلوات ربي وسلامه عليه معجزوين كيسي ووينا معجزة كمدعة أيان السؤول نمت إنا نكشي كينو أولي إلى الإسراء والمعراج الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان واجتمعنا لطاعة الله عز وجل والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وبعد ولا لها شرفت له وحما هذا إسكال إله سبحانه وتعالى هل كان نقول كل مية أسيقوا أنه كل مية دا عد إلهي إيها بين كان وينيقى بضان لألوح صايو نبي عليه الصلاة والسلام إلمين تيسر أدماتي ugu horeentii maadna qalabaad waxaan u soo jeedinaynaa sheekayn weynay ee meel fog nooga yimid bacdamaa aan in badan dalabnay ilaahay wuxuu ino suurta galiyay inuu maantay sheekha meesha noogu yimaado sidoo kale xafladda ma qabsoomi laheen hadaysan u istaagi laheen in dheer garadka iyo waalidinta ardayda masjidka qulufaa oo raashidiin waxaan u mahadnaqaa hooyooyinka xal iyo habeen hor u taagnay xafladda sida u suurta galleed culimaadiinka sidoo kale sheekha soo dhaweeyay sheekha dalbay شيخ أوتاغنا إنتو أو جوغي أيغن وأو مهدنقا أوضي ياشي ساسو كان نغلا قيب قاتي هوش قبان قابا ديدا دالي يرادي إنتاس باور تلور ديسي دمانا نوكو أدلا يمامولكا إيا مزيدكا إيا خيار تمقا عوضا وحان ليا كل جين وما تنتين وحي اللي يدن كرر بي مانتات قبتين حطا يا خيادا صلا عالنا دو علينا من سميات الودا ولا مشكور علينا ما لا علم بعيدا ثبت الاسم يا اخي فراقك باق لها والسلام اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام إليه رهان ملائكة الله والرسل
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص رسوله بمعجزة الإسراء والمعراج وجعلنا من أمته صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. صلى عليك يا علم الهدى ما حبت النصائم وما هبت على الأيك الحمائم. وحانسك قنمت نبي نصوبا صلى الله عليه وسلم الإسراء والمعراج مناسبة الإسراء وانسك قنمت سواشك كوبات وقفك أغير يقفك أغوين بان ربنا إنا حفظنه درسيان وحفظنه خورت الليل من محيطة نبي محمد وقال الليل ميي مكا اللي يرادو حو قف والباهيكو معنين كرامكو تعريفين كرام السيدان لو الليل ميي مكا اللي الليل ميي قابكي إسراء وقرع يهدي اللي يرادو وحي يرو عشرة كبح طم كرفق اللي بودي بو ما بقي ساعة وإنو قف والبون نقمدا إيه هو يو والبابا قابت ديلا وإنو وشكين كرتو نبي محمد قابك اللي هو ديني عليه الصلاة والسلام أطول باويل كيسي عرورتي سي قبدي سوئل وشيكرو كيف كو قرنا عي الإسراء والمعراج تسير ما كسو كسو كو بينا نبي عليه الصلاة والسلام وحو تشوغي قرقة بأم هاني بنت قبدا ليرا أم هاني بنت أبي طالب لما صحابيب قرقة سو تشوغي بها ليرا هذا نبي عليه الصلاة والسلام أحاديث تقارنا وحيدا وحو تشوغا الحبيب قارنا حج الحجر قارنا وحيدا روحو تشوغي شعب أبي طالب لكن ولا سو أروري هذا الكاس ولا كل مية حديث ناس شعب أبو طالب قرقة أم هاني شعب أبو طالب بكيان نشوف شعب أبو طالب نشوف اللي قال قرقة كيان قرقة ومكة ورا النبي وتشوغي فيت كيوري عليه الصلاة والسلام وحالا وريا مرايتو تويي مدين ملك جبريل يا ميكائيل بي سوق ودين مسجد كوالا كان ما كان مالا كان لاثر من عاصمه الصوره تلفزيون عالمي الصومالي كيف مقاله زوريخ هذا كان نيوزيلاند gudahaan daawadayaal waxaa intaasii ku eeg warkii aad kala socoteen TV-ga Soomaali Cable oo idin tabinaysay anigoo ah Amina Cusmaan Xasan waxaan idin leenahay aniga iyo baahda warka ka qayb qaadatay tan iyo kulanti dambe sida ayo nabadgelyo wa salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh